madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada dalka ayaa saraakiisha hoggaamiya ciidamada qalabka sida ee dalka waxa uu kula dardaarmay inay ka fogaadaan ficil walba oo dib u dhigaya dowladnimada soomaaliya waxa uuna madaxweynuhu dul istaagay sida ciidanka dowladda looga baahan yahay inay ka fogaadaan ficilada qabyaaladda iyo sidoo kale duminta dowladnimada xambaarsan madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ay yihiin lafdhabarta difaaca dalka ilaalinta midnimada bulshada soomaaliyeed iyo madax bannaanida jamhuuriyadda federaalka waxa uuna sheegay in sidaa daraaddeed saraakiisha ciidanka looga baahan yahay inay qaataan waajibaadka saaran iyagoo ilaalinaya hoggaaminta iyo sidoo kale hegsiga fog ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Munaasabaddu inta ay socotay madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu ciidanka militariga Soomaaliya ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan howlgallada lagu xoojinayo nabadgelyada Soomaaliya waxa uuna sheegay in ciidanka militarigu ay yihiin kuwa mar walba u taagan difaaca dalka waxa uuna saraakiisha hoggaamiya ciidamada militariga Soomaaliya qaybahooda kala duwan uu soo jeediyey in ay labajibaaraan shaqadooda waqtiga adag ee xasaasiga ah ee lagu jiro xaaladda kala guurka iyadoo sidoo kale diiradda la saarayo xoojinta nabadgelyada dalka madaxweyne farmaajo waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay garab istaagga gaarka ah ee ciidamada qalabka sida gaar ahaan ciidanka militariga oo uu sheegay in looga baahan yahay inay xoojiyaan waajibaadka saaran ee difaaca dalka iyo xoojinta nabadgelyada dalka maadaama dowladda federaalku ay isku diyaarinayso inay la wareegto mas-uuliyadda ammaanka dalka ee ka soo wareegaysa saaxiibada kale ee taageera soomaaliya sida howlgalka ATMIS iyo saaxiibada kale ee soomaaliya ka caawiya dib u soo kabashada ammaanka waddanka munaasabaddani waxaa goob joog ahaa taliyaasha afarta ciidan ee soomaaliya sida militariga booliiska iyo nabadsugidda iyo saraakiisha asluubta kuwaasoo madaxweynuhu uu kula dardaarmay in ay xoojiyaan shaqada ay hayaan sidoo kale waxaa goob joog ahaa guddoomiyaha golaha baarlamaanka soomaaliya maamulka gobolka banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha heer federaal ee soomaaliya sida golaha wasiirada iyo baarlamaanka cusub ee soomaaliya cali cabdisiibe muqdisho saaxib maxaa ku helay maanta saan kaaga bartay ma faraxsanid saaxib koorsooyin aan baahin weyn u qabay ayaan waayisaan iibsado xirfadayda shaqo inaan dhisaan rabay laakiin xaggeed adduunkii u maraysaa sidaad wax uga bartay xarumaha caalamiga ah oo markaa koorsooyinku maqaali ba maya marba adoo lacagtii haysta aanay waxba kuu qabanayn suxaalkiina ma ogid xaggeen u maranaya lacagtaan wax ku iibsanayn malaha dalka sidii laguma warliyay miyaanaad maqal bankiga premier bank oradoo kasoo fura kaad ku iibsa koorsooyinkaad u baahan tahay xinow dunida adigoo dalkaaga jooga